agaasimayaasha guud ee dowladaha cadaalada ee wasiirada cadaalada ee dowladaha xubnaha dowladda federaalka ah ee halkan martidu noogu ah howlwadeenada wasaaradda cadaalada agaasimayaasha la taliyaasha ee farsamayaqaanada dhammaan marka hore waa idin salaamayaa waxaan idinku soo dhoweynayaa kulankan kulankan isaga ah wuxuu la xiriiraa inaan wax iska niraado qorshaha 2024 ama 2024 laga bilaabo January ilaa December sanadka soo socda haddii allah awoodda la yidhaahdo inaan qorshihiisii aan iska wareysano qorshihii aan dejino una diyaar garowno shurucan markii la saxiixayay isaga ah waxaa jiray waxaa la yidhahda multi-year plan ama inta sano uu ka kooban yahay qorshayaashiisii waa la dejiyey mashruucana mabaadi iyo waxyaaba uu ku dhisan yahay uu ku salaysan yahay jira marka muhiimadda waxa ay tahay inaan qorshahaas isaga ah wax iska niraado aan ka tashano inta aynan u gudbin hay-adaha kale ee na quseeya qayb ka ah mashruucan sida UNDP iyo UNSOM iyo UNODC annaga ka dowlad ahaan waxaan hilmaamay judiciary-ga ama garsoorka inuu qayb ka yahay mashruucan isaga guuleed baa nala fadhiya waa ka cudur daaranaya marka hay-adaha kala gedisan ee dowladda oo wasaaradii cadaaladda dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ay ku jirto oo dowladihii xubnaha ka dowladda federaalka ay ku jiraan oo garsoorkii iyo xeerilaalintii oo wada socda ay ku jiraan qaybtii asluubta ee qaybkiihiin ay ku jiraan inaan soo bandhigno sida uu ekaanayo howlfulinteenna sanadka soo socda haddii allah awoodda la yidhaahdo tiimku waxbay ka soo fakareen aniga aad baan u mashquulsanahay howlo kale wax badan aan ku jiray marka waqti badan uma helin runtii inaan qorshahaas fiiriyo laakiin hadda waxaan diyaar u nahay inay soo bandhigaanay maxaa noqon kara in laga fuliyo maxaa wasaaradda cadaaladda ee heer federaal ay la kali tahay maxaa u qabsoomi kara garsoorka intaas maxaa u qabsoomi kara asluubta ee ku jira maxaa u baahan in wax laga bedelo qorshayaashii hore aan u dejinay sababtoo ah mashruucan hadda goor dambe oo sanadkan dabayaaqadiis uu bilowday wax badan sanadka 2024 kama fulin waxaan u baahannahay marka sanadkan sidii horen u fakareen haddii xitaa wax iska bedeleen ama la rabo wax in lagu biiriyo ama wax la rabo in wax laga dhimo ama priorities kale ee dowladda hadda ku soo kordhay sida dib uxoreynta iyo deegaanadan cusub oo dadka khawaarijta laga xoreynayo ay qayb ka yihiin inaan annagu marka aragtida iyo ajendaha iyo fakar ka yeelano aragti cusub annaga aan la nimaado sidaasna aan ku dhisno haddii allah awoodda la yidhaahdo qorshuhu intaasuu ku salaysan yahay waana mahadsantihiin.